waa atoorayaal iyo laadaro cusub oo u hamuun qaba jiritaanka aflaanta boorxooftada feerka legdinta xeelada dagaalgalka iyo difaaca ayay ku soo bandhigayaan xeebta liido. Hibadii Sajilin ayaa soo bidhaantay 10 sano ka hor mar uu ka soo muuqday filim caan baxay oo afduub ahaa, kaasi oo Jainis ay ku jilayeen Mombasa. Hamigaas rumayntiisana habeenuu ka seexan waayey Muqdisho ayuu soo arkay inuu ku soo bixi karo, waana halka ay ku kulmeen Deeq Dheemon oo Koonfur Afrika uga yimi sidii uu noqon lahaa atoore caana. Waxaa jirto 2010-kii filim aan kasoo muuqday oo markaas loogu jilay Mombasa, Kenya. Filimkaasi dad Chinese ah ayaa watay. Marka sida anay lii sheegay xogta waxay aheeday in oo dadkaas Chinese-ka ah afduub loogu haystay gudaha Soomaaliya. Marka aniga qayb waxaan ku jiray oo ah in markaasi ciidankii oo markaasi mishinka fulinayeen inay markaasi xaafadaha ay soo galaan dagaalka markay qaadayaan oo kale inaan ani sahmiyo aan sheego. Kooxdan aflaanta ku jisha magaalada Muqdisho waxay heleen tababar isku mid ah, kaasi oo ka dhigay kuwo isku qaab wuxuu sameeyey isla markaana isla jaanqaada. Balse waxa kaaga digaya adigu aan tababar samayn inaad isku daydo agshamada ay soo bandhigaan, sababtoo ah qaarkood waa halis lagu dhaawacmi karo, dhimashona sababi karaa. Jilaaga loogu taageerada badan yahay kooxdan Deeq Dheemon ayaa kiliyeystay Hibo Jilin iyo ficilo laga soo minguuriyey atoorayaasha Bollywood iyo Hollywood, waxa uuna ku taamayaa inuu noqdo jilaacaana. Walaahi horta waa dhib badnaa kasoo marnay. Waxaan soo bilaabnay xeebta liidaan ku bilaabnay boodboodka, kadambena waxaa bilaabnay inaan bilaabno fiir iyo baraatikeeno fiir sugan aan isku dayno iyo agshamada filmaanta Bollywoodka qaar ka mid a inaan habeenkii clipkinaan soo jarto aan xeebta la imaado markaasna aan isku dayo si markaas igu suurta gasho inaan agshinka toos u keeno. Tababar joogto ah ayay xeebta ku sameeyaan, waxaana dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey filimka Argudasho oo ay u arkaan inuu bilow fiican u yahay. Laakiin sidaa seetaana waan isku daynaa, waa hamigeena, waan jecelnahay yaraantiina ilaa hadda ayaan jecelnahay inaan aktar caan ah oo la yaqaano inaan naqono waddankana waxaan u tarnaa waxa u qaban sida fanaaniinta caanta u yihiin oo kale loo yaqaano annagana in aan kugu soo muuqno baraha bulshada iyo TV-yasha iyo tiyaatarada. Inkastoo kooxdani ay soo bandhigaan habjiliin dadka dareenkooda ka yeeli karaa farxad, murugo, niyad jab iyo rajo, haddana ma helaan maalgelin. Sida saaxiibkayga walaalkayga Cabdifatax Bulshaabi oo kale asaa igu dhiirigeliyo, xataa marmar kharashkaasaa bixiya, muuqaal noocaas soo samey, muuqaal wadaniin soo samey, asaa ma fahanta. Marka ilaa hadda taa kulan buuxdo dowladda xaggeeda ama dad shacab xaggiis kama haysto, laakiin balse awooddeeda Soomaaliya ilaa hadda. Dad badan oo isugu jira curiyayaal iyo jilaayo ayaa ka qayb qaata filimada caalamka loogu jecel yahay, kuwaas oo badankoodu ka soo baxay dugsiyo iyo jaamacado lagu barto samaynta aflaanta, waana halka ay ka soo minguuriyeen atoorayaashan Soomaalida ah. Filimaanta ayaa qarnigan noqday kuwo hanti badan laga tabcado, waana tan jilayaasha ka yeeshay maalqabeenno magac ku tartama shirkadaha maalgelinta sameeya ayaa iyaguna faa'iido weyn ku qabaa.